tababar ku saabsan sida loo maamulo ciidanka ku sugan xerooyinka ayaa waxaa la siiyey taliye unugyada, waxaana tababarkani bixinaya madaxa laanta tababarka qaybta 72aad dhamme Xasan Xuseen Kulmiye. Waxaana la siiyey tababarkani ururka 41aad iyo ururka 52aad qaybta 72aad, waxaana uu socday tababarkani 14 cisho ayagoona la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waxaana guddoonsiiyey madaxa laanta qaybta 72aad ahna ku simaha taliyaha qaybta Bulo Burde Xasan Dhuux Garaada. Ujeedka tababarkani loo siiyey taliye unugyadan ujeedka tababarkani loo siinayey taliye unugyadan ayaana ahaa tabta hogaaminta ciidanka, ayagoona laga soo kala xulay ururada. Taliyaha ururka 41aad guutada 5aad qaybta 72aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa kula dardaarmay taliye unugyada waxyaabihii ay barteen inay kula laabtaan ciidanka. Aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha oo keliya oo dhismaha ciidanka uu ka bilowdo, sidaas daraaddeed sida maanta shahaado sharafta liidii guddoonsiiyey waxaa waaye dhismaha haykalka ciidannimada mustaqbalka inaan gaarno. Waxaan rabnaa laga soo bilaabo taliyo unug ilaa sargaalka ugu sarreeyo inay noqdaan kuwa aktifa oo waxbarta. Madaxa laanta tababarka qaybta 72aad dhamme Xasan Xuseen Kulmiye ayaa intii uu socday tababarkani ka sheekeeyey: waxaan ku faraxsanahay maanta seminaarkii koorsadii 14 cisho noo socotay oo maanta halka aan ku soo gebagabaynay oona ay u socdeen yacni taliye ururyadii labada urur halkan degan 41aad ilaa 52aad. Waxaan ku faraxsanahay inay si fiican ay cashiraas u qaateen. Kusimaha taliyaha qaybta Bulo Burde Xasan Dhuux Garaad oo soo xiray tababarka ayaa u mahadceliyey ciidanka sida ay uga faa'iidaysteen heeganna ay ugu ahaayeen muddadii uu socday seminaarka. Xiritaankii seminaarkii soo socday labadan usbuuc oo ku saabsanaay taliye unugyada ururka 52aad, ururka 41aad, ururka 80aad ee taliska qaybta deegaankooda Buule Burte, oo aan rabnay macnaha aan ku soo xirayno maanta halkan cashiradii iyo muxuu ahay aqoon kororsigii la soo qaatay, annaguna yacni si hufan uga jawaabnay kuna bixinay shahaadooyin waxbarashadoodii iyo muxuu ahay tilmaamayo in ay ka qayb galeen seminaarkaas waxna ku barteen. Ujeedadiisuna oo ahaa sida loo maamulo unugta iyo wixii ka sarreeyaba. Sidaas darteed waa noo xiran yahay seminaarku shaqo wanaagsan. Iskariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bulo Burde.